هايدا شقالها الدولة الصومالية لال وحي سنة كهر هيرقلسي برامج قابل مرنت هير قران اي شقالوينها الدولة الصومالية لال وحان حلي قاسي لابال مريا مدح ذواحها شقالها اي وساردها اي هايدها الدلكا حانونتي اد وفرح سنة هاي ان سنة كي هوري انا بال مريني واحدة هور مرنت عدد شقالها الدولة شهردة سهر قرانا ان لابال مريو لا قونسودو sidoo kale la dhiri geliyo shaqalaweynaha qaranka waxay ka timid oo buddhigu ah xeerka shaqalaha dawladda iyadoo laga duulayo joogtaynta barnaamijkaasi waxa sanadkan la abaal marinaya shaqalaweyne duruufo qalafsan ugu soo shaqeeyay qarankani kuwaasi oo shaqada bilaabay xilligi Soomaaliland ay madax banaanideeda dib u soo laabatay sanadkii 1990-kii ilaa haatanina hawlgala sababta muhiimadda koobad loo siinayo shaqalahan ayaa ah inay muddo dheer u soo shaqeynayeen qaranka isla markaana ay u soo dhabaradeeyeen duruufihii iyo culaysidii kala duwanaa ee la soo maray sidoo kalena sanadkan aan qorsheynayno in dad shaqala aha muddo fara badan oo runtii dalkan iyo dadka wax badan soo gashaday soo taray lagu abaal mariyo aqoontoodii kartidoodii halyeeyadani caawa la abaal marinayo waxaa ka mid ah kuwa naftood hurayaala oo dhaawacyo ay u soo gaareen sidii qaranka ay horumar u gaarsiin lahaayeen kuwa kale oo ilaa haatan nafahooda halis ay ugu jiraan sidii Soomaaliland ay u noqon lahayd aag ka caagan waxyaabaha qarxa macallimiin soo saaray arday ku hubaysan aqoon isla markaasina u soo dhabaradeeyay duruufihii aadka ay la soo maray oo kuwa qayb ka qaatay sidii dhaqaalaha qarankani uu kobci lahaa waxaa jirta markii dalka la soo galay shaqada waxaan ka bilaabay haddana wasaaradda maaliyadda ee dalkeena waxaa jirtay markaa wax shaqeynaya ma jirin laakiin waxaan hayay mafaatiixda bangiga bangiyaasha anigoo ilaalin jiray hantida taala dabeeta shaqadeedii u horreysay ee aanu qabanay waxay noqotay iyadoo aanu jirin foom wax la yidhaah oo foomo fara badan bay wasaaradda maaliyaddu leedahay shuruuc badan bay leedahay wax alla wax dokumenti aanay jirin oo dadku ayaanu hawsha bilownay waxaanu wadnaba shuruucdii waanu dhammaynay adeegayaal caafimaad oo duruufo adag ku soo hawlgalay kuwa ilaaliyay hantidii maguurtada ahayd ee dadka ka dhaxaysay ee ay gacanta ku hayeen qaar shaqada ka bilaabay geed hoostii oo iyagu gacantooda ku xaaday axmed jaamac muuse waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda deegaanka waxa uu shaqadani bilaabay muddo haatan laga joogo 30 sanadood isagoo ka duulaya sidii loo ilaalin lahaa badqabka deegaanka Soomaaliland ayaa waxa uu ku waayay mid ka mid ah indhihiisa taasi ma ay niyad jabin balse ilaa haatan shaqada waa uu sii wadaa magacaygu waa axmed jaamac muuse ka tirsan wasaaradda deegaanka shaqooyinkanu hayna waa shaqooyin aad u adag oo aan waqti lahayn time lahayn habeen iyo maalin nooc walba la shaqeeyo shaqooyinka waxyaabaha iga soo gaaray waxaa ka mid ah lixdeedii lixaad mid inaan ku waayo annaga oo hawlgal shaqo u tagnay dhir la laynayo joojiye isdhadi dabeetana nala guusay nala eryaday nabarkaasha iga soo gaaray shaydaan ku waayay alxamdulilaahi rabbil caalamiin wax wal oo jiraba waxaa ka fiican shaqada qaranka loo hayo maxamed cabdi cali samriye isaguna waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee soomaaliland isagoo xilligaasi shaqadiisa ku jira ayaa dhaawac ka soo gaaray waxaana uu ka jabay lug iyo gacan laakiin weli waxa uu sii wadaa shaqadiisa waxa uu sheegay muwaadinkani inuu soo saaray isla markaasina uu daaha ka fayday ansaar qadiimi oo Soomaaliland ay leedahay waxaan ahay sahmiye aasaarta qadiimka ah iyo goobaha dalxiiska ee wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga imika 30 sannadood waxyaroo aan aad u badnayn baa ka hadhay intii aan hawshan ku jiray maxamed ahaan goobaha dalka ee aan helay aasaar iyo dalxiis bay u kala baxaan bad gudaheeda waanu saabinay oo kolley waanu soo diray hay-adda oo qolo kale oo abidabaya baan la kaashaday si badda gunteeda aasaarta ku jirta loo helo berigana iyo oo fog oo dee eryada boosaasa un maabayo yani inta kale waan waxaan umalanayaa intooda badmada helay
هوستي هوسه سلمو ود غدبن وخي اي نو اسنا اي وخي كلي عبد الله عثمان بكر وامين باره وحاو شقده بلاباي سنهدكي 1979 خيلغاسي سومالي لان وخي يالاي هراغي حبكي لوو دغالمي وحانا او غلافتي نفها دد بدن يدو قار كلان اي داوعي كسو غارين موادن عبد الله ايا دخدو خدي سيدي سومالي لان اي ونقل لهيد اا كعاغان وخيابها قرحا الى هاتنا نفتيس ايا هليس او جيرتا waxa iga soo maray mar walba dhibaatooyin ma naga soo marta sababtoo ah waxaanu leenahay maanta kale aan barkan shaqo galo shaqadan galiya de waa kafanti baan daba socota oo aan barreelihi baan daba socayaliya aan balaaski maanta badbaade tolo barisiday noqon maanta badbaade barisiday noqon waa halka laga yiraahdo qaldama qaldo dadad qaldo dhibaato marka riskigaas aan ku jiraa annako naftayada iyo dadka aan u horeey dadka iyaga iyo xoolaha iyaga iyo gaadiidka iyaga iyo wadanka iyaga ayaan u fidiinay naftayada shukri maxamed shire iyana waxay ka tirsantay wasaaradda hawlaha guddulka iyo guriyeynta gaar ahaan waaxda kaydka xilligii ay shaqada bilowday suuragal ma ahayn in wax la kaydiyo sababtoo ah wax xogaba lama haynin han ka mid ah shaqaaluhu horeeyay dawladda Soomaaliya lagu bilaabay xilligii maxayda Ilaahay naxariista maxamed xaji ibraahin ciigaal shaqaaligu horeeyay mushaarad ugu horeeyay qaatay xilligaas baan ka mid ahay ilaa yahda waxaan joogaa xafiiska arkiifiyada maxayday waxa ka mid ah kaydkii oo dhan ee wasaaradda dhan baan hayaa waxaa ay ka kooban tahay dhamaanteed wixii fayl la ha waxaan qabtay wax lagu abaalmarinay jiro kaydkii xilligaas ilaa 1993 ilaa maanta waxaan hayaa kaydkii warqadihii maxayday arkiifadu waxay ka mid tahay qaybta security-ga wasaaradda ama maxayday wasaaradda oo dhan warqadahood ku soo ururaan in aan auto warqad baxaysay tiiso galeysay ba marka waxaan ahay fayl kii dhamaayay dugmatigi dhamaay waaxda maxamed xasan cali wajii waa ruucada saxaafadeed waxa uu shaqada ka bilaabay idaacadda raadiyo hargeysa waana xilligaasi awood u lahayn in laga dhageysto guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland balse ku koobnayd magaalada hargeysa oo kaliya todobaadkan ayaa furtay ayaa ku soo biiray saxaafadda anuu markaas jaamacad Liverpool ka soo baxay waxaan ahaa barnaamij soo saaray intii hore macallin baan ahaa jiray barnaamij soo saaraha barnaamijyadii aan ugu horreeyay soo saaray waxaa ka mid ahaa barnaamijka waxbarashada waan ka ahaa soo saare iyo tabiyada producer and presenter ayaan ka ahaa waxaan ku akhri jiray wararka waa newscasterka ahaa iyo news editorba bisnii halkan hadana ayaan u soo wareegnay waan iyana sidii u ahaa war akhriye iyo barnaamij soo saare waxaan ku tiray hadana halkan ma kalmini meel loo bixiyay production studio laakiin dadku ay yiqiineen xafladaha lagu qaban jiray halkaas ma ku tiimay oo telefishinka ayaan ka ahaa manager waan ku qaban jiray awoosyada xafladaha iyo wixii la mid ah hadba waxaa telefishinka leh halkan ayaan haddana waxaan noqday markii dambe isuduu hadalnaa jidha ayaan mudahayay wararka ku hayay nasiib wanaag xilkii ugu weynaay qabtay inta aan shaqada hayo dhan ayaa ii suurtagalay intii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xogeydnimada dib ula soo noqonay oo muddo hadda laga joogo shan sannood ka hor ayaan waxaan noqday agaasimi waa markii uu soo agaasimo noqdo oo noqday agaasimaha telefishinka qaranka muddaan hayay baadna waa laga soo wareejiyey oo waxaa laga soo wareejiyey hadda xabiskana fadhiyo oo agaasimaha dhaqanka faysal maxamed cabdi farfarle isaga qudhiisu waa rugcada saxaafadeed waxa uu shaqada ka bilaabay warbaahinta dowladda oo duruufo kala duwan la daala dhacaysay shaqada waxaan bilaabay anigu waxaan ahaa qoladii ugu horeysay saxaafadda ka baxay 2008-kii goobta aad igu sawiraysa maanta ayaa waxaan imi shaqaalaha waxaan imi 1983-kii waxaan sameeyay tababarkii oo waxa weeyaan tababaraha qura ee waxaan ahaa wasaaraddan tababar ka ahaa waxaanan sameyn jiray dhalinyarada fara badan aniga maxamed kani wiilo joogay markii waxaan ahay macallimiintii wax ka dhigi jirtay intan dambe taariikhda kale haddii laga eego saxaafadda waxaan ahay qofkii ugu horreeyay iskuul saxaafadda sameeyay 180 maanta miidiyaha waxa ka shaqeeyaa waa ardaydaydii oo amba filin qaadaha noqdo عمر حسين مري وحاو كمي دها شقاله وقوه الرئي
ee hawsha ka bilaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland xilligaasi ma uusan jirin isma qurux badan oo lagu shaqeyn karo balse isaga ayaa gacantiisa waxa uu ku xaadhaaray geed hoostii halkaasii oo shaqada laga bilaabay muddo sanad ah ayuu muwaadinkani qaranka ugu soo shaqeynayay si lacag la'aan ah muddo kadibna waxa mushahar ahaan uu qaatay lacag gaaraysa 30,000 oo shilinka Soomaaliland taasi oo bisha dhan uu xaadiri jiray waxaan xaadhaaray xafiiskii ugu horeeyay ee laga bilaabay wasaaradda ciyaaraha oo ahaa geed baan xaadhaarnay halka waxbarashada ee gobolka ayaa xafiiska naga siiyay kii baan xaadhaarnay kii baan xafiis ka dhignay lacag 30,000 oo shilin aan sanadi markii aan joognaa laga bilaabay 30,000 oo shilin alxamdulilaah maantana lacag badan baanu qaadanaha waan nucaysannahay marxaladahaasaan soo maray mahad cabdi cabdilaahi isaguna waxa uu ka tirsan yahay hay-adda duulista iyo madaarada ee soomaaliland sanadkii 1995 ayuu halkaasi shaqada ka bilaabay waa farsamo yaqaan dhinaca dabka ama korontada ah waxa uu dayactiray ilaa intii uu shaqada ku jiray mashiinada iyo sidoo kale qalabka kale ee halkaasi yaalay waxaa lagu xasuusan karaa muddo dheer baan shaqaynayay 1995 baan shaqada bilaabay dadaa waxaan ka shaqayn jiray intaasoo itiin baan kolba cilada ka saaray oo haddii aan cilada ka saari lahayn dee kharash badan nagu tagi lahaa guriga labtisa xagga leyrka waan isagana waan cilad saara haddii aan cilada ka saarin khasaare badan baa iman lahaa ma alaabta gubi lahaa ama yaa ana saa u samayni kolka arrimahaasaa lagu xusuusan karaa سعيد دعالي اسنا وحاو كتر سنيه هاي وسارة خيرات كبيها يا سومالي لان مددر ايو هل كاني كشقيني وحاو قيب كسوقاتي سيدي شعب كرير سومالي لان ايو هلي لهايين بيه كفلان اسوغو قودهان لحظة قبل يا سومالي لان كسوقاتي مشارع لغو قضي عيلال ايو سيدو كلا بيه حرينو ارتاقون تي بيها ايان سوا برتاي دقري ايه لبادها او بس كرا چويت كيه اها وحان كو أبلي قريه سومالي لان ayaan ku dabaqay arrimahaas aqoontan theoretical-keeda la qaato iyo tan practical-kuna oo kala jaad marka waxaan oon lahaa waxyaalahan ku soo kordhinay dalka waxaa ka mid ah kala xidhista biyaha kale waan ku soo kordhinay tayeynta biyaha laftooda in loo isticmaalo matalan garoolka geedka la yiraahdo diirkiisa in loo isticmaalo chlorination marka dadka xanuun ay waxa ku dhacaan shubanku in loo isticmaalo shaqalaha sanadkan ilaa abaal marinayo waxaa ka mid ah maxamed cabdillaahi buuni waa macalin xisaabeed ka tirsan barayaasha u shaqeeya dowladda soomaaliland waxa uu shaqadani soo waday laga soo bilaabo 1991 markii soomaaliland ay madax banaanideeda dib ula soo laabatay waxa uu ku soo shaqeeyay duruufo qalafsan oo ay soo martay waxbarashada soomaaliland xilliyada qaar waxa uu howlgelayay iyadoo dugsiyada waxbarashada ee soomaaliland aanay u ekayn goobo wax lagu barto tusaale ahaan waxaa burbursanaa dhismayaasha dugsiyada ardaydu daasado ayay ku fadhiyeen oo kuraas u ahaa qalinka buugga tabaashiirta iyo dhammaan agabyada waxbarashaduna waxay ahaayeen kuwa helidoodu ay adag tahay laakiin isaga iyo macallimiin kale oo tiro badan ayaa u soo dhabar adeegay oo duruufahaasi ugu soo shaqeeyay qaranka cabdi cismaan maxamed waa mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee soomaaliland waxa uu gacanta ku hayaa gaadhigii ugu horreeyey ee uu shaqada ku bilaabo sanadkii 1992 oo ilaa haatan shaqeeya sheekada muwaadinkani waxaynu ka baran karnaa in qof kasta oo shaqaale dowladeed ah uu ilaaliyo hantida uu gacanta ku hayo ee dadweynaha ka dhexaysa waxaan kaxeeyey 2019 ma gacanta ku dhigaan ilaa maanta anaa gacantida ku haya wada ilaa maantana shaqadii uu ilaa maalinta hayay ayuu weli ku hayaa welina maqaano qoran ay kama xumaan waxaan leeyahay horumada soomaaliland ee darwaleynta iyo madaxda gaarigaas ha lagu daydo oo gaarigaas waxa weeye gaariga waxa weeye ilaalintiisa waxa ka mid ah inaad u ilaaliso maintenance-ka uu baabuurku u baahan yahay hadday saliid tahay hadday alaabada kale tahay hadday nadaafada tahay inaad baabuurku la ilaalisaba loo baahan yahay Zainab Cismaan Aadan waa mid ka mid ah umulisooyinka ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay shaqadani soo bilowday xilli uu dalku burbursanaa dhacdooyinka ay hooyadani la kulantay waxaa ka mid ah in xilliyada qaar cisbitaalka magaalada Hargeysa aanu lahayn wax leedha taasi oo sabab u noqonaysay in hooyooyinka halkani ku umulaya faynuus loo shido
حول وذين هذا كله سنة كني لأبال مريء يجنا وحكم ذا كوشي كوين كودو أي حيس بدن ليه وحن هل كنت تغنى يضو عن وحما ملا وهجاك سناني كتيرن وعن طمرك كجدا لنو في نص ومرك إنك تفعلني سو عن لب في نص ووين بعمل هاي نو نتن كاس كسب سنو عن كل بمت كجدا لنشرني إسبتال كلو براي في دينه مشرين كان أو كليا لود لشرين وحد لشرين دم حي ما ترين كانوا بقلال واحد شري لكن ده خاطف عن أيه نلش شوي إنه مدي إني مركا كام عذا كسب حي عصبة أو كون بكم بدي هاي صندوق لكم بدي هاي عجوي لكم بدي هاي ده خاطف تسأشوك تحت وارك كلا واحد شوي إسماعيل كلفها محمد عبد الله ذي لون شلون مدي كل كها الحمد لله يمكن ندي الدولة بين هاي وينو وحول بوان هاي سنة ما هم البان ولا إنه يسكو حلا هاي الدا شغالها الدولة دا سومالي لال يدو كدو ليس الدر در جلين تا يدير جلين تا هاول وذي ندا كشغية حرمها الدولة دا وحاي سنة كست قضاني ساعة أبال مرين تا هير قرن إيش قال وينها الدولة دا سومالي لال كل كي عن أجا رون تكوش أجا اسمع الحين وين عيسى تاس أبال مريم يو تاريخ يو أحباد كشاكين أمال ويدين أمال وقيمين ميتشرين ويو وحسنسان كيدو إيمو موغن لكن ما أنت ويمو غطا حتى اسم ياشان إمكا هل كان أنشوغو وحفيز كان يكمي دي يكوه هريرا هورن دي وحايا هايم وحان وحبكة ترين ما أنت نواوضا طبقي يو وح سيدي الدنيا دو كلي ويكي ورمال بادعي iyadoo laga soo bilaabay wadankan iyo dalkan meel fog laga keenay meel fog maanta alxamdulillah lagu shaqeynayaa si casri ah oo qab casri ah aad u maasantiin